boqolaal ama bilyamaad bushahayo ama beese fadaayanga bay dhabajinaay ii baalosha bilidkun buuhu jirana inkastoo burbur ii beenbado kuwiin bambada lakiyaayano buntuk niibaaniyaayano buskud isku dhaafa baakudu ibir ee baallana kuwirti niimbadu jiyaayeen bilaantano bonkay ii buurhakaba birdaal birwalbayo rugana baraartiyo jijiidayano birwalbano kobobayano boorshe kahuna bililagaysadaayano bukurshe baaldhikaayano butaan dartisna baftidee kahaasi bilidka handiraayeen baadiyaada badanaan tobogantasay iloo been walhunga bilyaal kun dambu waa baku bogsan bilyaal kun balfiiri baalankii batuulay burudow bashagle bilaantii walba halmaray baabur dhatis ama haano baftahan ido dhoweeyey eraayanga boqolowkii lakabaashaliyahay bilaa aleyka bogantasiin dhiidiba bini aadan isku dhaafa baranbarada ba baabur onkorahayne boosneerka iskareebtay reed bulshoy been haaranga runto hoosiin bayaane bushigaasay braziil ii british baris bangkok ii bollywood kileyka ogaynay bay dhabajinaa ini kooyiba bilyaal kun leyma kuwar helnemay reed ba arrimintaasna walba bagtayay bilaagay inku obsadaane boosyono boosneer ii barhadi jahnama bilaagay kuweelilay balwad kuweel dhadaayang ma ana ba ita lambagullow ee balwad daraadee ama baalis marafadi milihi isticmaali ii unugu afar jar ee aadis edeyg handirsati erituku korowshay ii irinkan unfuulowshay ahbalyaalkii arxandaranayaalkii ii intoo kale ku doranba iyaalbay dhabo isiin leh imaam istaafurulaysadaayo amandhow adablaha ku kooyay ilmishay baradaayo afaafkii misaajama ama kan arabti surungna a aydoogu hayan akhriyaasa ii shirin kooking laabay irah anti ertangne erituku korowshay ii irinkan unfuulowshay ahbalyaalkii arxandaranayaalkiinay ahbalyaalkii arxandaranayaalkii intoo kale ku doranba iyaalbay dhabo isiin leh ani bilaabay usiina finaanada kusiibi abdallena araxda brus unkudhowi unugii afartun dagiigi fuulni ahbalyaalkii arxandaranayaalkiinay intoo kale ku doranba iyaalbay dhabo isiin leh ilow addoon eed malku waayo inti isin unugu yar ii lang isin siin limid ee lay isticmaalo fadeen inkastoo dembe ete iyaalka isku dhaaftano inkastoo dembe ete iyaalka kuga laytano hanraabti lay haarmaysatan asiin roonayti han wala kufsadaayanga anglijeedeedaad ilow waaba uga itaalfadiima siin kuee eebtun intii isin suu bidan unug muslunga itina ibliisa siin ku shagaysadahaya mise otomaatika itin irbidooyinga la sunduray abaalmaringa litinga lasan eray an waaba ka suwaaya in isin walaan suu bidan ujeedkay may buwallon unug dhalay ama ih lahasiya ishaaradun isku dhaafa angna nagna suubiya mislahayne ahbalyow hoy waaba soo biday eeb adduunyo taalli ii adaab aaqara kiinjara maahi inilikii amaano inka aalloy unugu afar jar ee adakorti eber waaba eta intaas ayaantika dhagaagtiba iimaanka kootabay aaqursa agana ak fodhisabeg managane ama hal tuuguday